dilaha wax maayay ah wax u geysta ama duuleeyay dhibaato ayuu inuu muto ayaana fili jira waxa ka bilaabta ku qalin lahaa dadka waa aadna qoraa ka dhiganaysa dadka waaya iyaguna waa dadka habaal dooda laga boqo waxa jira garaadadu waxa ay maro soo hoyta ayay ku xukumeen akhlaaqdaas bulshada way aaminsan tahay ayay ku xukumi jireen wax laakiin haddana waxaa jirtay qaar kale oo tarayaa waa jira jireen waana yaraayeen tiradooda haddii kale waa soo gaari lahaayeen dhowr magax oo keliya ayaa laga soo gaaray raggii inta qabiiladoodu ay boqdadeen haddana ku kibday ama ku amar ku taagnayeen raggaa waxaa ka mid ah ninkii loola jeeday wiilwaal baa kadiina u hayay oo walaalo waxba ku dhaamo waa waay wiilwaal wuxuu ahaa bastire waxaa ka mid ah nin loola jeeday guuleel cali oo xidayada ah oo isna ahaa nin haddii aad ogoya diktatoor ah isna waa eebay waxaa ka mid a loo jira waa asxaashi oo gaabeena ree cabdil waa garanaysaan haddii dhihi gobolka loo jiriyo weeye mase waabahay iyo halkaan magal ka soo gaaray rag waxaan ku maamula yaqaan ama ku maamuusa mase inaan fadlima meerta noo tahay aan weliba kaga mid caddahay ninta dindan iyo masalaha ninkaan igi dhigayn midig ma saarayo ninkii aniga iga maarmi kara uma mulaad iyo shabuuska inay afri jaro arada kama maceelyo marka waxa weeye soomaalida kaligitarinimadu waa wax u yimida maaha wax asal u ah asalku waxa weeye wadatashiga asalku waa wadatashiga iyo gudowga markaa la qaato gudownimadu waxa waa aragtay inoo yimid oo dambe yimid nihadaayo si fiican u furi jira ma jira wiil waa laakiin wuxuu kaga duwanaa wuxuu ahaa nin ciidan samaystay oo hab dowladeed u shaqeeyay ayuu ahaa dadna waxay yidhahdaan matalan ninka ugaaska ama nabagaraadka waxay yidhahdaan taladiisu waxay ku kooban tahay oo arrintiisu ku kooban tahay gudoonka inuu wax gudoomiyo anigu taa ma qabo raayigiisu leeyahay waxbu soo jeedinaya laakiin dadku la tashanaya arrintiisu cinta uu ku leeyahay ninku rabon istanba maaha meesha uma fadhiyo inuu dad u gudoomiyo da la marsado wax raayi uu leeyahay raayigiisa waa in la dhegaystaa waa in lagu biiriyaa mid kale markii ay odayaashu isku yimaadaan oo wada tashadaan markaa ayuu gudoominaya isagoo wax ku lahaa talada horan taasaan qabaa sababtu waxa weeye haddaan ahaa tan miitaal soo qaato halkan dhulka aan joogna xaawa lugaal baa la yidhahdaa waxaa ka kacay ninkii mujaahidka ahaayo sayid maxamed cabdil xasan ayaa ka kacay markuu ka kacay disaysku ma ahayn nin talada qaarna dhiiba qaarna dad kala siiya nin wuxuu ahaa nin karmeeda markuu jihaadka damcay halkan waxaa xukumay adyaar ogoolo ayaa dulbaante garaad xali garaad maxamuud garaadkaas waa garaadka caawa ina hor fadhiya oo garaad jaamac oo maanta aanu cali abasaare awoogi aabe ninkaas sayid maxamed markuu qabsaday meesha wuxuu damcayna wixii oo dhan la wareego diintoo nuu yaanay xataa taladii siyaasadda inuu la wareego ayuu damcay garaad cali wuxuu yidhi wadaago yeeli maayo adugu waxaad leedahay buu yidhi wixii wadaagana ku saabsan eelka uxir sixir dadka kala saar wixii dhig isku haysta kala saar wixii xoola kala qaada u kala saar laakiin talada dhulbaxanta anaa leh iida haddii ay dhab tahay oo ay rabal staafa iska tahay arrintan yani garaadnimadu garaad xali ma sheegteen naftiisana kuma waayeen aakhirkii labadaba allah u naxariisto garaadka iyo saydka maudabuus baan ahay laakiin arrintaa kuma waafaqsan saydka